والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. وأتي معن هراء من إذن الله هذا الله وحكو صاكر رضي الله تفك الله تنين أيو سيدو مكوو وسيركو نوش شاقي قبل هذا يدق مويك وحكو لغي يابين حلمانات دي هل كاتشوغا تيرارو قاركوت بلغي يابا حتى ينو يسامحي واي وقت قولي حنون سرد حي مادان سيدا أو قيد وحا لين إنو صاكر رضي in qofku halka uu degmadu ka sarraxay ama gobolku ka sarraxay mid ku yahay ama wakiilo ama degmo in horta halka geyn karo dabadeetara todoba maalmood gudahood ayaa waxa lagu rabaa in lagu loo soo gudbiyo xarumaha dhexe waxbarashada oo sida xafiiska imtixaanaadka guud iyo gudiga tacliinta sare wixii khuseeyo labada meelood wixii kala khuseeya ayaa waxa u soo gudbinaya haduu Allaah idmo gudoomiyaha waxbarashada gobolada iyo degmooyinka iyagoo ka duulaya documentiska ay qabteen wixii shuruudana warqadii 19 qodob ahayd ayaa helayaan oo ka helayaan musharaxa iyo masuuliyiinta waxbarashaduba dabadeedna anaga finalka ugu dambeeya halkan xarunta imtixaanaadka ayaa laga bixinayaa cadeynta ka dambeysta ahayd uu wasiirku imi ka sharxayay runtii iyadoo ku bays gareysan in qalab lagu eego wixii shahaadad ka horta wixii Soomaaliland ah ee ka dambeeyay 1990kii ilaa maanta maalinka maanta aan joogno iyada muran iyo wax dhaqdhaqaaq oo gelaya ma jiro wixii ka baxsanaa imika wasiir ka hadlayna waxaa loo hayaa qalab iyo xirfad farsamo oo lagu ogaado si awgeed kalsooni buuxda waxa ku seenna bulshada Soomaaliland iyo cid kastoo danaynaya doorashada xaqa ee Soomaaliland inaanay wax isdhaafisa iyo wax ma taqaanaa kani mikimiki ana meesha ka jiray qofkii shahaadad sax ah haystaara taas suxu ku soconaya qofkii shahaadad been abuura meelaha ka soo sameystay ama dibad kale yimidna tiisa been abuurka uu isku haysan doora loo cadeyn sidii wasiirka dhawaajiyayna qoraal official ah oo saxiix iyo saabadiile ayaanu sabaynayna labadooda qolo xarumoodba isagoo kor kara naga la socda wasiirka wasaaradda waxbarashadu ayaanu sabaynayna insha Allah haddu Ilaahay ila waanu isleed jirnaa wixii uu sirkuna mar walba waa nagu dhex jiray labadooda group ba isaga kor kala soconaya wixii kolba soo kordhana isaga nooga wakiilada commission-ka iyo xisaabta iyo wixii kolba xagga dawladda ka yimaadana isaga anaguna kala xiriiri doonaa runtii waxa la fugurayay si dadka wax sax ah uga soo baxo wasaaradda waxbarashada wax laga qod xaguray oo loogu talagalay qofka soo muwaadinihi in xaqiisa helo taasana ku dadaalanaa Ilaahay idankii idinka kalsooni buuxdaan siinana wabillahi tawfiiq wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uul uga tahay adeegyada waxbarashada adeegyada waxa ka mid ah horumarinta waxbarashada macallimiinta la tababaray la soo saarayo buugaagta la daabacayo iyo wixii la mid ah waxa kale oo ka mid ah soo saarista shahaadooyinka iyo cadeymaha la xiriira waxbarashada ee cadeynaya inuu muwaadinkaasi ama qofka Soomaaliland ku noolaa ee wax ku bartay waxbarashadiisa cadeynaya sida aynu ognahay waxay nagu soo foolay doorashooyin isku sidkan oo ah golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland wala filayo inay qabsoomaan 13 bisha shanaad labada kun iyo 2020 insha Allah hadaba qodobada uu waajibiyay xeer lambar 19 oo soo baxay 2020kii oo ah xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha wuxuu waajibiyay xeer waxbarasho oo laga doonayo musharaxu inuu yeesho oo uu dhameeyay marka cidii waxbarashada qodobada halka ku jira musharaxa lagu xiray oo dhan mid walba cid baa u xil saaran waxa ka mid ah degenaanshihiisa waxa ka mid ah akhlaaqdiisa diinku dhaqankiisa da'diisa inuu muwaadin yahay inuu dambi galay inaanu gelin inuu cashuur bixiyay yahay inuu hanti leh de sharciga jiray waxa ka mid ah marka shuruudaha heer waxbarasho oo kala duwan oo musharaxiinta ama musharax maaganayaasha lagu xiray waxaa ka mid ah golaha wakiilada shuruudda xagga waxbarashada waxa weeye inuu dhameeyay dugsi sare sidoo kale 16 degmo oo ka mid ah 23 degmo doorasho
oo ah 19 degmo oo darajada C ah iyo 6 degmo oo darajada B ah golayaashooda deegaanka wuxuu sharciyani shuruud uga dhigay waajibiyay inay iyaguna dugsi sare dhameeyeen halka golayaasha deegaanka ee 7 degmo ee darajada A da ah ana lagu xiray musharaxu inuu dhameeyay tan aqoonta ama tacliinta waxbarashada jaamacadda heerka koowaad hadaba wasaaradda waxbarashada iyo xafiisyada hoos yimaada ama ay wada shaqaynta dhow leeyihiin ee ay ka mid tahay guddiga tacliinta sare waxa ay iyo dhammaan goobaha waxbarashadu waxay mas-uul ka yihiin inay xaqiijiyaan musharax ma garan kastaa inuu buuxiyey shuruudihii waxbarasho ee xeerku waajibiyey. Waxaan markaa samaynay annagoo la tashanayna dhammaan dhinacyada ay khusayso iyo danayayaasha hawshan wada tashiyo markaan la samaynay iyo aqoon iyo xirfadii wasaaradda iyo weel xogeedyada ay waxbarashadu leedahay lagu xisaabtamayo iyo suuragalnimada dad inay jiraan dad ka soo qaatay meel Soomaaliland ka baxsan ama waxbarashadoodu ay ka horreysay intii Soomaaliland lagu dhawaaqay howlahaasoo dhan iyadoo laga shidaal qaadanayo waxa ay wasaaradda waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare iyo dhinacyaday qusaysaa wadatashigoodii waxa ka soo baxay iyo xeer kaloo lagu xisaabtamayo waxa ka soo baxay habraaca lagu cadaynayo heerka waxbarasho ee musharax maagana kasta oo ka kooban 15 qodob habraacaas oo daabacan waxaa laga helayaa xafiiska xarunta dhexe ee imtixaanaadka qarag waxaa laga helayaa xafiiska guddiga waxbarashada waxaa laga helayaa dhammaan xafiisyada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa kaloo laga helayaa bogga wasaaradda si dadka muwaadiniinta ee hankaa doorasho ku jira ay u hubiyaan inay mareen ama keeneen caddeymaha looga baahan yahay wixii faahfaahina ee heer farsamo ana waxaa lagala xidhiidhayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddiga tacliinta sare iyo dhammaan xafiisyada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka keliya laakiin anigu waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo mas-uuliyiinta qaranka ee dalka wasaaradaha iyo hay-adaha la xidhiidha mas-uulka ka waxaa loo dhaariyay inay daacadnimo ay ugu shaqeynayaan dastuurka iyo xeerarka waddanka marka annagoo dastuurka iyo xeerarka waddanka raacayna waxa naga go-an oo aan bulshadana la wadaagaynaa laba arrimood laba go-aan in uu mid ka soo bixi doono wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddiga tacliinta sare labadaa mid waxa weeye ujeeddada koowaad xeerka loo sameeyey in la helo dad aqoon ku filan u leh adeega ay inooga mas-uulka noqonayaan qof kasta oo aqoonta leh waxaa la siinayaa caddayntii u caddaynaysay inay shahaadadiisa iyo heerka aqoontiisu ay sax tahay oo uu u qalmo inuu tartanka doorashada ka qayb galo 15 qodob baana caddaynaya sida loo sameynayo oo ah qaab dhammaan dhinacyada laga tashaday oo dhexdhexaada oo sharci waafaqsan oo lix jecel ku jirto oo daacadnimo ku jirto oo wada tashi ku salaysan waxaa markaa aanu u sheegaynaa cid kasta oo halkaas ku jiro marka hore intaanay xarumahaaba soo gaadhin haddii ay jirto qof dokumenti uu haysto dee ay labalabay ku jirto waxaan ka codsanayaa inaanay marka horeba xafiisyadaa imanin waayo xafiisyadaas waxay leeyihiin heer farsamo qalab weel xogeedyo iyo qaab ay ku ogaan karaan saxnimada iyo biyo kama dhibcaanimada heerka aqooneed ee qof kasta oo ula yimaada hadduu muwaadin yahay iyo haddaanu muwaadin ahayn oo ujeeddo kale heerkiisa aqooneed u doonayaba marka arrinta doorashadu waxay la mid tahay adeega awal horeba ay xafiisyada waxbarasho muwaadiniinta siinayeen muwaadin kastaana xaq buu u leeyahay in loo caddeeyo
هير كيسه وحبرشو هدي ومشرحني ما ودوني يا هدو شقه ودوني يا هدي وقرعش ودوني يا هدو شده كلا ودوني يبا هدوا ما داما اي تشيران مواطنين اسكا شرح حيسا او دورشودو اي دوني يعني اي تاي هير كوبل مواطنين تاز يو قار هير دقمو او قرو ديگانا مواطنين تا اسو شرح يو قراها وكيلادو وحي عدسيقو دا كينيان عدسيقاس فوم بانا شرا اين حفيز كايا يلا فوم كا انت حفيز كا قبل كي مادان لحظة قبل إلا إسكاش راح يكوي إسكاش راح يدو يمادو أي فوم كاب بحني أو يحي عديمي شرنا هل كاسو دي بيا هدو وقرد ديغا هير قرد ديغا رسو شرح يانا صدح يلا باتك الدقم دورشو صدح يلا باتك الدقم دورشو دقم دا وإسكاش راح يو حفيز كا وحبرشا يكوي يلا أي عد سيسا قيني يا هدبا هدي ومواديكا إسراح يدونو يو إنو عد سيسا كينو حارون تنحي حفيز كا امتحانات أما حارون تنحي إيه كودكا تعليه تساري أو أي كينا يان تدبادة دقمي إيه إيه درشادو تهي إيه حاق با يقول لي تهام عنا دوا محيسي لوفو زي أديك دقمي دانوا لقين كرا هدا دقمي دانوا سراح يسو قبل كان هو جاي كرتا هذا قبل يسوس راح يسق هذا واحد في سيد واحد برا سيد قبل الله نو جاي كرتا حارون تدحى إيه حفيز كيم تحارات كا أما جود جت تعليم تصرنا واد كيني دون واد كيني كرتا واحد سيد اللول لي هي سي مواد كا كستهل جوجو يقاب كم دون يو لوجو فضيو أو أن لو أو أن تتكلو ورد حارون تدحى أرجيسه سوق حاله سي أن لو ورد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.